xildhibaanka aqalka sare ee Kongareska Mareykanka Ilhan Umar ayaa dadka reer Israa'iil ugu baaqday inaanay u codeyn ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu oo wajahaya doorasho si adag loola loolami doono. Ilhan ayaa hadalkani ka sheegtay wareysi ay siinaysay telefishinka CBS doorasho muddo 5 bilood gudahood ah, taas oo musharaxiinta u taagan ka mid yahay ra'iisul wasaaraha hadda xilka haya Netanyahu iyo musharaxiin kale. Doorashadani ayaa la qabanayaa kadib markii uu ku guudareystay doorashadii Abriil ee uu ku waayay codka aqlabiyadda ee xukuumad uu ku soo dhisi lahaa. Waxaan hubaa in shacabka Israa'iil ay sameyn doonaan go'aan kuwii hore ka duwan. Waxaan u malaynayaa inay fahmi doonaan jiritaanka iyo siyaasadihiisa in ay yihiin kuwa isburinaya kana hor imanaya nabadda, ayay wareysigaasi ku tiri Ilhan Umar. Dhul kale oo laga qaado Falastiin waxa uu sii xumaynayaa xaaladda wada hadallada, ayay tiri Ilhan oo ka jawaabtay su'aal laga weydiiyey ballanqaadkii dhowaan uu Netanyahu ku sheegay inuu ku ballaarin doono xuduudda Israa'iil. Waxa ay sheegtay in sida kaliya ee lagu cadaadin kara Israa'iil looguna qasbi kara tubta nabadda ay tahay in la mamnuuco iibsiga badeecooyinkooda. Bishii la soo dhaafay Ilhan ayaa loo diiday inay gashay Israa'iil, waxayna tani timid kadib markii madaxweyne Trump uu bartiisa Twitter-ka ku qoray inay tahay astaan daciifnimo haddii Israa'iil ogolaato inay Ilhan soo gasho dalkaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Wararka Star TV.